waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa anigii maayir ku xigeenkii degmada Salaxley iyo anigoo ah maayir kiiba aan inaano hadii la hayraahdo aanu maxay haytay ku biirnay xisbiga maxay haytay wadani isla marka isbeddel doonka isla markaanu dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ana idin ka soo horiyay shan cishii tolob si lix cishii aan yiraahdo idin ka soo horiyay marka ana soo idin soo sahamiyay waxa weeyaan in ceel galaan ka soo waramay waa quus ceelkii aan ku jirnay hore biyo ay ka gureen maayirka iyo maayir ku xigeenka degmada Salaxley oo horana wadani iyo isbeddelkaba qayb uga ahaa maantana inay gabagabada goolkii u dambeeyay ugu dhaliyaan ay laadaan go'aansaday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waanan ugu ducaynaynaa cid walba ummadda ka hadhayba waxaan leeyahay soo raaca dadka meel gaari aan dhaqaaqayn lama fulo afarta taayirba ka furayiin maanta candhadu dhulka ku hayaa xisbigii kulmiga cadow la yidhaah cadowga gudaha iyo cadow la yidhaah cadowga aqalka iyo cadow la yidhaahdo cadowga muuse waxaasi kama jiraan waxaa ka jira isbeddel doon iyo kalidii taliya dhammaan maayarada intii hore aan wadan ahaynina hadda waxa ay diyaar u noqonayaan in ay badidoodu halka saaka waxaan kusoo dhaweynaynaa maayarkii iyo maayar kuxigeenkii degmada Salaxley waan kusoo dhaweynaynaa isbeddel doonka oon anaguna hore ugu soo biirnay saaka waxaan idinku soo dhaweynaynaa maadaama anagu idinku soo horreynay waxaan kusoo dhaweynaynaa xusbigan isbeddel doonka rajada shacabka waxa weeyaan degmadii Salaxley saaka waxa kale ku dhantay wax dambe waro loogu noqonayaa ma jiro xaalkeeduna saasu isbeddel doonkii oo ku wada raacay say u dhantahay ilaa shalay ilaa maanta degmada Salaxley oo ka mid a degmooyinka ugu daaweyn dalka oo ka mid a degmooyinka halganka oo ka mid a degmooyinka gobolka Maroodi Jeex muhiimka ah waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhammaantood lagu taageerayo nolosha ummadda Soomaaliland dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo oo lagu garabgelayo sidii shacbiga Soomaaliland uu ugu midoobi lahaa inuu noqdo shacbi isbeddel doona shacbi Ilaahay wuxuu ka baryay oo ah inuu maalin uun u midoobo dantiisa qaranka mar labaad hore waynu ugu midaysnayn xukuumadda Muuse Biixi ayaa arraxda inaga jabisay oo dadkii kala qoqobtay oo dadkii qabaail u kala dhigtay oo dadkii naanaysa u kala bixisay Soomaaliland gudaheeda cadow la yidhaah cadowga gudaha iyo cadow la yidhaah cadowga aqalka iyo cadow la yidhaahdo cadowga Muuse waxaasi kama jiraan waxaa ka jira isbeddel doon iyo kalidii taliya kalidii taliyaha ayuun baynu leenahay adeer bes way kaa dhammaatay bes waqtigaagii waa la gaadhay bes shan sannadood oo lagu doortay waa dhammaysatay laba sannadood oo dheeraada laguugu daray khayr lagaama macaashin dalkiibaa barhmaqan yahay waanu midoobaynaa dadkii baa laysugu yeedhayaa Salaxleyna hormood bay ka noqonaysaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa maayarkii maayir ku-xigeenka waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee hore ee xisbiga kulmiye maanta wuxuu ka mid yahay shacbiga Soomaaliland buu la daran yahay dadka ayuu la daran yahay annagu xisbiga kulmiye meel xun uma naqaano cadow uma naqaano mid gudo iyo mid dabadeed uma naqaano waxaanu u naqaanaa xisbigaanu ka mid ahaan jirnay markii uu siiraanyo xukumi jiray markii xisbigaanu ka mid ahaan jirnay markii dambeenu Muuse tuhunsanayn xisbigaanu ka baxnay markii Muuse ay ka dhambaatay markana waxaan leeyahay xogayaa guud baan ku soo dhaweynayaa inuu xisbiga ku soo dhaweeyo بسم الله الرحمن الرحيم وارد السلام يا دمانتين وعثمان عمر دول وحن آدي آد وقف رح سنة هاي دقمدي سلطنة دا سومالي لان سلح لي سلطنة دو وي قوام ساوي سكتا قوان كدد كسو قاران قدون كاي الليد ان وحوي يان سلطنة دو مرخي عرقتي باقا كاي يمد بري باقا كاي يمد قلبات باقا كاي يمد عاصمة دا وحي قوامي سي
oo qolinka ku duugtay inay baaqida umada u go'aamiso baaq baaqasina wuxuu ahaa in dalka isbeddel ka dhaco isbeddelkaana umada oo dhan baa u baahan nafteena wuxuu waa naftada inaanida hajabin nafteena u baahan muusa u baahan isbeddelka muusa laftiisa ayaa u baahan caruurtiisa u baahan oo ugu baahi badan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inta ka maqan mid baa ka maqan baa laygu yiri hal nina halkaanina waxaan saaxiib nahay oo maayarkii horena waxaan leeyahay waad aragtaa ummaddii cid walba ummadda ka hadhayba waxaan leeyahay soo raaca dadka meel gaari aan dhaqaaqayn lama fulo afarta taayirba ka furanyihiin maanta candhadu dhulku ku hayaa xisbigii kulmiye waxaan ku soo dhoweynayaa xogeeyaha guud asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu runtii odayaashu aad bay u mahadsan yihiin waxaan si farxad leh oo kaliya laaba u soo dhoweynayaa walaalahay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka salaxley salaxley waa magaalo taariikheed waa magaalo runtii magac leh waa magaalo hogaaminta soomaalilan weligeedba lahayd waxaa kaloon soo dhoweynayaa guddoomiyaha maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha xidhiirka degmooyinka caasimada hargeysa ee xisbiga kulmiya oo isaguna maanta iscasilay waxa isna halkan nala jooga wasiirkii hore ee maaliyadda yuusuf oo isagana maanta fursad u helay inaynu soo dhoweyno inaanu saaxiib ahayna isku kilaas ahayn ahaa isku arday ahayn runtii isagana si kaliya laba baanu soo dhoweynaya fariinta maanta halkan ka baxaysaa waa hal fariinuun somalilan way tashatay waxay ku tashatay inay midowdo somalilan way tashatay waxay ku tashatay muuse inay iska bedesho somalilan way tashatay waxay ku tashatay inay qalbigeeda isu xaadhato oo aan been loo kala sheegin oo ay meel u wada dhaqaaqdo oo ay rajo dadkeeda dib u geliso oo ay hore u socoto oo ay ummadaha jaarkii cid walbana nabad iyo wanaag kula noolaato laascaanood nabad ku soo celiso ummadda qalbi wanaag iyo niyad samaan iyo dulqaad iyo sabir lagu maamulo resourceskeeda iyo dhaqaalaheedana loo ilaaliyo somalilan taasay ku tashatay tay cabdiraxmaan ku dooranaysaana run ahaantii taa weeye maanta salaxley maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo gulihii deegaanka oo isu dhammaystiran ayaa dee halkan maxaan ku dhahdaa jooga taa macnaheed waxa weeyaan degmadaasi waxay hormuud ka noqonaysaa isbeddelka ayay haddii laha yidhaahdo hormuud ay ka noqonaysaa dad fara badan oo kale ayaa maxaan ku dhahday iyaguna sidaas oo kale usoo socda shalay burca arkayseen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo iyaguna shaaca ka cadeeyey in ay maxaan ku dhahdaa ay qayb ka noqdaan kambeynka iyo maxaan ku dhahdaa isbeddelka dhammaan maayarada intii hore aan wadan ahaynina hadda waxa ay diyaar u noqonayaan in ay badidoodu ay la shaqeeyaan isbeddelka ay ka shaqeeyaan sababtay uga shaqeynayaan waxa weeyaan madowga kulmiyo hoos yaallay arkaan gudcurkay arkaan xumaanta halkaa taallay arkaan waxay doonayaan dadkooda inay iftiinka iyo wanaagga iyo horumarka ay u soo saaraan aniga kelmaddaydu maanta waxa weeyaan waa soo dhoweyn muuse wax badan buu sameeyey heestan saxanaan anigu fasiray ma ogtahay marka waxa weeyaan maxaa ku dhahdaa ciidankii buu jabiyey laakiin isagu sax buu arkaa soo maa dhaqaale waddankuu baabiyey laakiin isagu sax buu arkaa soo saa maa maxaan ku dhahdaa wax kasta oo uu qalday dadkii buu kala qaybqaybiyey maxaan ku dhahdaa sax buu arkaa dadkii buu badhna cadow ku sheegay badhna wax kale ku sheegay isagu sax buu arkaa dadkii buu xidhxidhay sax buu arkaa saxaafaddii buu caburiyey sax buu arkaa marka run ahaantii waxaan leenahay sax maaha fariinta heestaasi dartana waa intaa amiin maantay taariikhdu tahay 26kii oktoobar 2024 waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa anigii maayar ku-xigeenkii degmada salaxley iyo anigoo ah maayarkiiba inaanu haddii lahay idhaahdo aanu maxay haytay ku biirnay xisbiga maxay haytay waddani islamarka isbedeldoonka islamarkaanan dhisi doonno cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro kora dhisi doonno jegada madaxtinimo insha allahu tacaala anigu runtii maxay haytay ka degme ahaan iyo ka gol ahaanba aan u midaysannahay inaanu ka qayb qaadanno isbeddelka waddanka socda taasaan halkan maanta u taagannahay waxaan leenahay somalilan gobolka maroodosheex iyo gobollada kale ee somalilanba maanta shacabkii somalilan wuxuu dareerayaa uu u taagan yahay isbeddelka waddanka socda insha allahu tacaala ka dhici doona kaasoo dan u noqon doona ummaddan 7 sannadood maxay haytay dhaqaale xumada baahsan iyo nabaddii oo durugtay labaduba ay soo food saareen maanta somalilan walaalay waxay u baahantay badbaado
waxa u baahan tahay isbeddel isbeddelkaas dadweynaha degmada Salaxleen insha Allah ta'ala aanu maayir kooda ay ku hoggaamin doona een halkan ma soo istaagin wax kale inay raado insha Allah ta'ala laakiin halkan wax ka cadeynaya inaan dhisi doono maxay tahay Cabdiraxmaan Cirro kuna dhisi doono jeegada madaxtinimada insha Allah ta'ala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhamaan bulshada interior Soomaaliland waxa lahayd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan ku soo dhoweynayaa maayirka iyo maayir kuxigeenka iyo goliska deegaankaba dhamaantood waan ku soo dhoweynayaa aad iyo aad baan mahadsan tiimaan leeyahay ana idin ka soo horiyay shan cish tolob si lix cish aan yiraahdo idin ka soo horiyay marka ana soo idin soo sahamiyay waxa weeyaan in ceel galo ka soo waramay waa quus ceelkii aan ku jirnay hore biyo waa ka gureen xaggana biyo laga heliya laga waraabinaya xoolaha sanadkan maanta marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland codka hal siiyo musharax Cabdiraxmaan Cirro danta Soomaaliland baa ku jirta nabadgelyadeena ku jirta xaalada waddankeena ku jirta waa ogtiin dhibaatada saamaar ku sheegay dhibaatada iyo wasaaradda maalin walba guriga wax ugu badan 3 qof oo jira Allah 10 qof ay ugu badan maalintii mid leerkii laga jaray dadkii shaqeysan jiray xoog murqood maalka waliba ugu dareen dadkii dhismayaasha iyo murqmaalka ay ugu daraa dalkii ka shaqeysan jiray ee aan shaxaadka aqoon hal qof oo ka shaqeeya ma jiro dhismay wuu istaagay shaqadii way istaagtay Soomaaliland taas ku nooleed mushkiladaas oo dhan waxa keenay maxay day maamulka aan kamid ka hayba keenay ka koowaha ee aan kamid ahaan ugu marka waxaan leeyahay in reer Soomaaliland si ay badbaado horta badbaadada Ilaahay baa haya insha Allah khayr ma rajaynayna laakiin sanadka waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan Cirro hadda inuu codeyno inuu isbeddel helo oo Soomaaliland isbeddesho oo dadku badbaadaan ayaan rajaynaynaa hadii Ilaahay dhaahdo marka waxaan leeyahay ha loo codeeyo musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro golaha deegaankana aad iyo aad u mahadsan yihiin soo dhaweynaynaa waan soo dhaweynaynaa xoog iyo xoog soo dhaweynaynaa laba cishaan ka horeeyay afar cishee waxaan soo dhaweynaynaa soo dhaweynaynaa adigu marka aad baad ii salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh codka salaxleen waa ilo ballan codka salaxleen waxa ballan baan ku leeyahay hal qof oo kale cod soo dooran karaan ma jiray deewa leeyba iskaraanahay maayirka iyo maayir ku xigeenka degmada salaxleey oo horana wadani iyo isbeddelka oo qayb uga ahaa maantana inay gabagabada goolkii u dambeeyay iyagu dhaliyaan ay laadaan go'aansaday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waanan ugu ducaynaynaa waxaanan aaminsanahay mar haddii mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo madaxdii degmadu ay maanta go'aansadeen inay isbeddelka taageeraan oy ku soo biiraan xisbiga wadani aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan isleeyahay guusha kuwii dhalin la Allah ka dhigo iyagaana dhalin doona degmadaas waxay noqon doontaa ta ugu sareysa codka xisbiga wadani iyo musharaxiisa madaxweyne labadaba deegaanka degmada Salaxleey ee maanta madaxdiisa halkan ay maartay ka in ay maanta maartay dhaw ku dhawaaqday inay dhisto ay ka mid noqotay ku soo biirtay xisbiga wadanina dadkooda iyo deegaanka iyo shacabiga degmada Salaxleena waxaan ugu baaqayaa waa codkiinu laba maaha labaha ka dhigina codkiinu waa meel qura waa xisbiga wadani xisbi kaliya urur kale midna shaqo kuma lihin iyo madaxweyne musharaxa xisbiga si ay u soo baxaan oo aynu inaguna qayb isbeddelka uga noqono waynin cududeena iyo xoogeena iyo codkeena intaba meel isugu geyno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ballanteenuna waa sidaa aad iyo aad noo lagu soo dhoweynayaa waxaa ilaahay mahadiya in maanta ay salaxleey degmadii salaxleey ay tahay dhammaanteed wadani oo isku raacday codkeeduna ayna cid ka dhaxayn doonin saa isku raacday maanta taageerahaydii waxaan leeyahay codkeedu nagama dhaxeeyo laba maaha codka Salaxleey waa hal meel waa wadani oo keliya urur iyo xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan intuba waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro iyo ururka wadani dhammaantii Salaxleey Salaxleey waxaan ku bogaadinayaa inaygu saaxiibadii waan soo dhaweynayaa maayirkii maayir kuxigeenkii iyo madaxdayadii iyo filintayadii intiiba maadaama aan ku soo dhaweynno xisbigii wadani aan hore ugu sii joognay iyaga laftoodu dalkun bay noogu jireenay dowladana waa taqaanaa oo wada ficil inta kabka inta Salaxleey way ka jari doonaan baan meesha sii dhigan laakiin Salaxleey waa wadani waa wadani horeba waa nuugeyn oo soo dhaweynna halkan waxay ila tagen saaxiib wixii xildhibaan Xasan Dheego xisbiga wadani kulli siyaanada barbiga sii leeyahay aniga aad buu ugu sii samra kulba ay taageerayaashiisa waxaan garanayaa iyadoo la xidhxidha xilligii maayirkii hore joogay laakiin maayirka dambe wuxuu kaga gadirsanayay maayir kuxigeenkani intiibuu xisbiga wadani wuxuu ku naaxay Salaxleey intii labada mas-uul joogeen markii hore wax iskaga ahaa aad buu hoosiyey aad baan soo dhaweynayaa anagu muddo fara badan maalin ku xisbiga wadani ahayn mid qof kasta oo naga maqan waa soo dhaweynaa saaxiib Axmed Ibraahim waxaan leeyahay saaxiib sa kale taayir qaldan mar waa la maray laakiin wada weyn baa lagu soo dhacaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سو قدلنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121